kontuucan saaxbiyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya roob la yaadeerkiis dhabancad oo lacag fara badan ka helay Kenya sidii loo xalaalin lahaa 16 kursi ee lagu boobay ceelwaaq axmed madoobe oo fadeexadda weyn dhexda ka taagan madaxweyne farmaajo oo diyaariyay qorshe uu ku burburinayo damaca Roble iyo Kenya iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobadaasi waxay nagu soo kordhaa ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilownay Roble yaadeerkiis dhabancad ayaa lacag fara badan ka helay Kenya si loo xalaaleeyo 16 kursi ee lagu boobay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xogo hoose oo helay dhanka wararka iyo baaritaanno hoose aan sameynay ayaan ku ogaanay in dowladda Kenya ay dhaqaale fara badan ku bixisay sidii loo meelmarin lahaa kuraasta lagu doortay magaalada Ceelwaaq taasina ay tahay sababta Roble dhabancad ay u doonayaan ilaa maantana ay dagaal xoogan ugu jiraan meelmarinta 16 kursi ee Ceelwaaq xogtu waxay inoo sheegaysaa in doorashadii ka dhacday Muqdisho maalintii 17-kii bishan ee la doortay habeenkaas gudoomiyaha golaha shacabka in maalinkeedii Roble ka yimid Switzerland la sheegay in uu soo maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya halkaasina uu kasoo qaaday boorsooyin lacag ah oo subaxii uu kala soo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ilaa $2 million ayaa la sheegay in Kenya ay ku bixinayso si qorshaha doorashadii ee Gedo loo meelmariyo Kenya ayaa sababta ay u bixinayso waxa ay tahay in ay xildhibaanada u doortay Ceelwaaq ku jiraan kuwa ka tirsan sidoonka Kenya isla markaana xuran ahaan ay ugu soo direen baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo inay ka hor istaagaan damac walba oo Kenya ay ku doonayso in Soomaaliya ku soo farageliso oo ay caqabad ku noqdaan qorshaha lagula dagaalamayo Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu mar kale soo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagtan ayaa la sheegay inuu soo qaaday Roble gudoomiye dhabcadna uu ka siiyay $1 million isla markaana uu ka dalbaday habeenkii doorashada in lasoo xareeyo xildhibaanada Ceelwaaq lagu doortay doorashadan ay qayb ka noqdaan dhabancad oo isku dayay in xildhibaanada ay soo galaan hoolka doorashada qayb ka noqdaan ayaa waxaa ku risaayay qorshahaasi xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo taageero ah Farmaajo iyo kudladdii Nisa ee ku biirtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya caqabad iyo dagaal dheer kadib saacado badan waxaa go'aan qaatay dhabancad oo uu sheeginaysan qayb ka ahayn xildhibaanadii Ceelwaaq doorashada gobolka ee doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ayaa niyad weyn ku abuurtay Roble iyo Kenya waxa ay mar kale isku dayeen inay u tagaan gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Aadan Madoobe ayna ka dalbadaan meelmarinta 16 kursi ee Ceelwaaq iyagoo xitaa u ballan qaaday Aadan Madoobe in dhaqaale fara badan ay ku siinayaan si kuraasaas loo meelmariyo balse gudoomiye dhabcad uu iska diiday in tallaabadaasi la qaado Roble iyo sidoo kale dhabancad oo aan weli quusan oo wiili adeerkiis ah ayaa mar kale baadi goobaya gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxay doonayaan in labada gudoomiye ku-xigeen ay ka gadaan fikradda ah meelmarinta 16-kii Ceelwaaq lagu doortay oo doorashada Bob iyo Musmaasuq weyn u hareeyay kadib markii wax ka yar 3 saacadood lagu doortay 8 xildhibaan taasi oo ku muujinaysa in musharax dhammaan xildhibaanadii ku soo baxay Ceelwaaq ay doorteen hal erego oo meesha isan tagin erego kale marka laga reebo xubna saraakiil ciidan ah oo Axmedow ka qaaday Kismaayo oo Ceelwaaq la geeyay gudoomiye ku-xigeenada oo meelkoodu adag yahay ayaa la ogaan doonaa qaabkay u qaabilaan Roble iyo dhabancad oo damac waaliya uu ku jiro hase yeeshee ay sharciga hortaagan yahay lagana diiday gabi ahaan in la qaato tallaabooyinka iyo qorshayaasha iyagoo soo jeedinayaan xaalka markan waa adag yahay dowladda Kenya caadis ay ku heysaa Roble maadaama lacag uu ka qaatay baarlamaankiina uu gelin laayahay 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq ee doorashada boobkii Musmaasuq uu hareeyay hadda waxaa taagan laba darar mid dooro in Roble uu celiyo lacagta uu ka qaatay Kenya oo $1 million uu ku cunay dhabancad iyo in uu meelmariyo 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq wadda kasta ha u maree siyaasiyiin aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay inay adag tahay qaabilaadda xildhibaanadii Ceelwaaq inay qayb ka noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudoonkii baarlamaanka oo mideysan ayaa la filayaa in go'aan cad iyo mowqif weyn ay ka saagaan doorashada muranka u hareeyay Gedo ee Garbahaar iyo Ceelwaaq kala dhacday waxaana suuragal ah in amar buuxa lagu bixiyo in dhammaan lagu laabto doorashada gobolka Gedo isla markaana Garbahaar la geeyo doorashada kuraastaasi maadaama iyadu ay tahay magaalada saxda ah
ee degan doorashada labaad ee Jubaland tan ayaa loogeen si u laqi doonaan Axmed Oobe iyo Roble oo ayagu dagaal weyn ugu jira meel marinta qorshooda siyaasadeed ay ku doonayaan 16kii xilliban ee lagu doortay Ceelwaaq inay ka dhigaan golaha shacabka ee barmaanka Soomaaliya qudhii safar baaj mashar yara oo waxa uu diyaariyay xilibaano markasta horboodaya in qorshahaas uu meel maro taasi oo hadda fashil weyn ay wajahayaan Roble iyo adeerkiisa dhabanacad dhinaca kalena Axmed Madobe ayaa markan waxa uu wajahayaa fadeexadii ugu weyneed abid kadib markii bannaanka uu soo baxday musumaasuq iyo fadeexad weyn oo la xiriirta ninkan Jubaland ka dhigtay boqortooyo ama meel isagu leeyahay oo in ka badan 15 sano isaga fadhiya kursiga madaxweynenimo maamulka Jubaland. Waxaa hadda soo baxaya fadeexado hor leh oo la xiriirta in Axmed Madobe uu dowladda Kenya la saxiixday heshiis dhaqaale oo ah in dekedda magaalada Kismaayo laga dhoofiyo dhuxul iyo sidoo kale waxyaabaha kontrabaanka ah ee dunida oo idin laga diidan yahay, taasi oo Axmed Madobe dhaqaale farbadan uga soo xarooto dekedda magaalada Kismaayo, balse kala bar dhaqaalahaasi ama 60% waxaa qaata dowladda Kenya sida xogtaan helnay ay muujinayso. Shakhsiyaad la hadlay ee dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyay in Axmed Madobe qorshaha isaga iyo hore Kenyatta ay wada galeen sanadkii 2017 markaas oo la sheegay in Nairobi looga yeeray Axmed Madobe laguna qasbay saxiixa heshiiskaasi in lacagta aanu qayb ka qaato. Inkastoo Soomaaliya xilada ka saaranta dhoofinta dhuxusha, haddana Madobe iyo Kenya ayaa malaayiin dollar ka sameeya bil walba dhoofinta dhuxusha iyadoo dekedda Kismaayo ay noqotay halka ugu weyn ee laga dhoofiyo wax kasoo ku tarbaana sida hubka, badeecadaha iyo qaybaha kala duwan ee xilada saaran Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hubdoonyo lagu ku raran yihiin ay Kismaayo kasoo jogeen 20 jeer in ka badan, kaas oo la sheegay hubkaasi uu ku faafay dhammaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, waxaana tan muujinaysaa mar kale xiriirka ka dhexeeya Axmed Madobe, Kenya, Al-Shabaab oo ku aadan ee carqaladeynta Soomaaliya iyo in dowladda aysan helin. Fashilkan iyo fadeexadan weyn ayaa waxaa qarxiyay sidoo kale wargeys soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo sheegay in Madobe iyo sidoo kale Kenya ay ku wada heshiiyeen dhaqaale ay ka sameeyaan dhoofinta dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee kontrabaanka ah ee laga dhoofiyo dekedda weyn ee gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubaland. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa diyaariyay qorshe uu ku burburinayo damaca Roble iyo Kenya, iyadoo ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya in xitaa Farmaajo markan uu ogolaaday in dhaqaale uu ku bixiyo si looga hortago qorshaha damaca waalida ah ay wataan Roble iyo Kenya ee la xiriirta meelmarinta 16kii xilliban ee magaalada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa adeegsanaya 77 xilliban ee laga soo tagoon fur galbeed kudladii Niise ee ku biirtay baarlamaanka iyo xubno kale oo Hirshabeelle iyo galmudugu uu ka helay, taas oo tira ahaan gaaraya 130 mudane, wuxuuna gabi ahaan ka gaday fikradda ah in laga hor yimaado qorshaha lagu horkeenayo golaha shacabka meelmarinta 16kii xilliban ee Ceelwaaq oo guddoomiyaha golaha shacabka cadays weyn ay ku saarayaan Roble iyo dhabanacad kadib markii Kenya dhaqaale farbadan ay ka heleen. Damaca waalida ee Kenya uu soo dhammaanayaa waa laga hortagayaa cid kastoo cadowga u shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Roble oo iska dhigiyay khiyaar siyaasadeed markan wuxuu muujinayaa inuu yahay nin dilaal siyaasadeed ah oo ka ganacsada arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee siyaasadda sida doorashada Gedo oo Madobe iyo Kenya dhaqaale farbadan ay ku siiyeen. Gudahan saaxiibyaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.